بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم با ملك السؤال جوكتان أوفول با مرتبط يا مقام كيسا يا ملك وجوكا يا نكو سلامنا هل كان نقل سعطان وإيرو تي في يا برنامج كيني أرليا مانتا وحاجرو رنتي باقيو آد سيقسو الدابا نعيا و أي ديريان هل دوركا يهولمودكا وميدا كده بورسي تاسوكو وجهان علادة أما دولانكا كسعودة قبلادة باريغا غالهان ديگيانة دا SSC baaqiyadii ayaanu maanta doonaynaa inaannu halkii ka sii wadno. Barnaamijka waxaa igu martiya Injineer Maxamed Cawil oo ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Arliya oo runtii aad u faaqida ama faalleeya siyaasadda Geeska Afrika una dhuun daloolo xaaladaha hadda meesha ka jira. Sidoo kale waxaa barnaamijku marti noogu ah aqoonyahan Cabdiqani Daahir Muuse oo bara sare ka dalka Norway. Labadooduna runtii maanta barnaamijkan ayay marti noogu yihiin. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa marka koowaad Engineer Maxamed Cawil oo aan weydiin doono su'aashayda koowaad mudane soo dhaweyn kadib su'aashayda waxay tahay baaqiya ayaa iska soo daba dhacaya baaqiga ugu horeeya waxa jeediyay ugaaska guud ee beelaha gada bursi ugaas cabdirshiid ugaas roble ugaas doodi kadib waxaa hadlay mid ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka awdal sheekh xasan diheeye shalay haddana waxaa hadlay ama xalay suldaan abibakar cilmi waanwar oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee geeska afrika gaar ahaan dhulweynaha arliya baaqiyada sidaad u aragtaa xageysu ku fog yihiin soo dhawow waad mahadsan tahay walaal faysal iyo walaalka aan ku wada jirna barnaamijka aqoonyahan cabdiqani daahir iyo daawadayaasha ee barnaamijka arlia TV aad bay wada salaamayaa salaan kadib haddaan usoo noqdo su-aashaad ahaa baaqiyada ree awdal saacadba saacadda ka dambeysa iyo maalmaalinta ku-xigtaba aad u soo dhacaya waa mid ay keentay adwaan la kuu roon yahay waxa aan mar laba laga aamusi karin ka socda gobolada waqooyi oo ah halgan u dhexeeya xaqul dirir iyo dulmidoon waa halgan u dhexeeya midnimo iyo kala tag waa halgan u dhexeeya soomaalinimo iyo soomaalidiid waa halgan u dhexeeya islaam dad muslim oo waddankoogii iyo deegaankoogii magaranaysaayee lagu doontay oo xasuuq lala aaday oo iska caabinay marka waa qasab qof kastoo wax garad ah oo ambeel matala ama siyaasi iyo bulsho siyaasi u ah ama any title ama sheekh culamo ah in uu contributionkiisa ku darsado howlaha kaga aadan marka taasi waa baaqiyada guud ay dadku aad soo dirayeen kuwaasi ayay ka mid ahaayeen ugaaska guud beesha gadabuusi iyo sheekh xasan daheeye iyo adwaanla ku rooyaha suldaan wabar oo ah salaadiinta ugu xoogan mid kamida salaadiinta ugu xoogan gobolka awdal laakiin baaqiyada marka laga yimaa dadka badan dirayeen saddexdan hadda ugu dambeeyey baaqidoodu waxay aad uga duwanaayeen dadka normalka ah waxay ku hadlayeen oo ay matalayeen dadka communityga gadabuursi saddexda dalba degan gaar ahaan dadka degan gobolka awdal iyo gibeley waxayna caddaynayeen saddex subo oo ay ka sinaayeen in magaranaysaayee reer awdal ay la safan yihiin reer SSC kana soo horjeedaan maamulka SNM waqooyiga Soomaaliya soddonkii sane ugu dambeeyey bay joogay iyo dhibta uu ka wado waxay kaloo ay magaranaysaayee hiilnimaad ugu ahaaya xaqudirirka hawshaaka ka wadaan waxay kaloo ay baraxayeen oo ay bariis ka yeelayeen qoliyo halkaas oo askar boqol dollar qaato calooshoodu shaqaystayaal ah oo mag ahaan ka soo jeeda ama loo tirin karo hayb ahaan dadka gadabursi laakiin askar u ah SNM kuwaasina inayna ahayn kuwa matala ama loo aanayn karo dadka gadabursiga ama reer awdal loo aanayn karo inayna ahayn ee ay yihiin calooshoodu shaqaystayaal garan waayey in ayna naftoodu istaahilin inay boqol dollar ku dilaan bacdama ay qadiyad ay ku dagaalamayaan ayna meesha jirin taana way iska beri yeeleen
ان توكلنا waxay ahayd in ay cadeeyaan reer awdal hadii uu hadal uga yimiday aan wanaagsanayn in ay yihiin dadka u shaqeeya SNM ayna ahayn wax aan noqof in ku metrin dadka reer awdal oo sida in reer awdal ay xoolo u qalayeen ay xoolo u uruneeyeen ciidanka SNM ee halkaas jooga iyagoo lagu shaabadeynayo reer awdal inay la safeeyeen Muuse Biixi iyo SNM labaduba labada Sultan Wabar iyo ugaaska guud ee beelaha Gedabursi labaduba waxay cadeeyeen inay iyagu deegaankooda uga tageen magaranaysayeen hawlaha meesha ka socda dulmiga ah iyo in deegaankoodu la haysto ugaaskuna taariikhiyan wixii ugu dambeysay wadacadaha la hadlo adduunka oo 2020-kii anigu aan ka xasuusto wuxuu cadeeyey dadkiisa in la haysto dadmiinis waxa weeyaan waa dad aan loo tirinayn inay codkooda u madax bannaan yihiin markaa fariimahaasi ay dirayeen dadka hadda ugu dambeeyaa la arabowday waxay kaga duwanayeen waa waxyaabaha kor u soo sheegay waana fariimaha in la wado iyo baaqida in la wadana waa muhiim qof kasto siyaasi ah ama wax garad ah waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu baaqida hore wado intaasaan kusoo gaabinayaa dad maasantay Abdiqani Daahir Abdiqani isla su'aashaasi saan u soo gunaalno adigu maxaa kaaga baxay maxaad ku dareysaa waxa uu ka tagay mudane injineer Maxamed Cawil soo dhawow Assalaamu alaykum warahmatullahi salaamay injineer Maxamed Cawil iyo saxafi sare Faisal Abrole iyo daawadayaashaada ay ku daawan doona waxa weeyaan Maxamed Cawil si fiican buu u dhigay hadalka in badan kamu tagin markaan ka hadlatay ugaaska ugu horeyn horta ugaasku waa ugaaskii guud ee beelaha Gedabursi dhaqanka soo jireenka ahaa waa ugaaskii 19-aad waqtiga hadda taagan waxa maanta ka soo hadliyay waa la xijaado uu ka qabo ama naxariis uu ka dareemayo dadka walaalihiisa dhiiggooda daadanayaan laasaanood oo asaguna u leeyahay khibrad oo asaga laftiisa waa kii ka hadlaya yidhi aniga laftayda la idil gaaray oo u socda gobolkaygii oo u socda dadkaygii iyo dariiqa Gooryaan loo galay oo sigtay ugaasku sigtay marka asagu wuu dareensan yahay waxaan lahay dadkan goboladan ku nool SSC ama Khaatumo waxay nahay horta dad isku dareena oo waxaan iyagu way yaqaanaan inaguna waa naqaanaa dhibka taas wuu dareensiinayay wuxuu doonayay inuu dareenka iyo xanuunka haysta iyo dulmiga meesha ka socday la qabsado markaan ku soo laabto Sultan Wabar isaguna waa la mid isaga uga tegay uu sheegay wuxuu uga tegay dulmiga markuu u adkaysan waayey ayuu uga tegay gobolkiisii iyo dadkiisii uu Sultanka u ahaa uu maantana kaga maqan yahay sida dhacday garaado badan oo ay uga maqnaan jireen gobollada Sool iyo Sanaag oo ay hadda kusoo laabteen goorta ku soo laabanayana waa goor dee Gedabursi midnimadiisa ay xoogaysato sheekha hadlay sheekh xasan daxeeye radiyallahu anhu asaga laftiisa wuxuu erayadiisu taabanayeen la xijaalo uu ka qabo bulshada gobolka awdal iyo salal oo taasoo ah mid ugu wanaagsan iyaga mid adduunye iyo mid aakhiraba mid aakhiro wanaagsan oo dhiig muslimo daadanaya inaan niyad iyo maalba lagu taageerin buu cadeeyey taana way inay ogaadaan culimmadu waxay xambaarsan tahay sunni rasuulka oo alayhi salaatu wasalaam ta kalena wuxuu cadeeyey in dhaqaalahoogii lagu soo duulayo oo dhaqaale burburis lagu hayo gobolka awdal oo dadkii inala loolaa ee ganacsiga iyo inoo keenay iyo dhaqaalaha gobolka awdal keenay in la qaxinayo oo si dadban loo qaxinayo aan la dareemaynin midda kale haddana wuxuu ka digay in laynagu shaaqadaynayo waxaynaan inagu lahayn oo inaan geysan xoolaha inaan bixin inagu in laynagu shaaqadaynayo gudub aan ka maarmi karno ama aan inagu geysan in ummadda muslimiinta ee dhiiggooda daadanayo laynoo geliyey inagu waxaan nahaynaa beerweynta Gedabursi dad waxaan nahay Soomaali ku dhex nool
قبل كذا لو نحن ولا كره يجونا كلنا قبل هذا الصومالي أو دم سدا قبل بدلنا وقله أرضي معلمين بدن ينخاتير بدن باقي شقية ما مقبلتك جبلان دب بدن بجوا عنو حتى حرير الله يا باقي شقية يجونا مركا وحنا أمت ماشي تدام بالقصور دوية عندنا كجدو بين سنين جدو أنا نقلين نجو إنا لين نقلين ونوجد جي مركا وين تانا الله دكان بلادا كان حق حاجة حولها أنا قوية بحقها هسا حولها وانو من دونا يعرف ما هذا الحريرة وقصو نقول أغيان جل محمد عويل يقولون يا إنا الله الله إنجنيرة سلطان أبي بكر علمي وبر وحنو أقولنا هاي إنه مر وحنتي آديات وقاشان كود ضروري النظام كهرجيسة كتالية دولان بدن يتقال بدن لقو قاضي دم والبن اللو أديك سدي سدي سيكو ديسا لو دباتين لها إلى هنا وكبد بادي إنه هذا مر لبعض ودب أصول نقضه محي حسوسين ساد تذكر غير أوضل يقبل هذا وقويبه سوده ومركله waad maasantahay aqoone warun sultan wabar waa baxay oo jabhad ara la yiraahdo buu aasaasay halgan dheer buu galay halgankiisii hakad baa ku yimiday isagana sultan wabar waxa ka horeeyay sultan saleeban oo isna bilowgii sagaashanaadkii isna jabhad la baxay oo bare haddu aa lagu roon yahay la deganaa oo nidaamkan iyo wuxuugaba aad uga soo horjeeday oo diiday labadaba may akadiya ku kala yimiday say ku dhacdaba marka hadda laakiin waa waqtigii aan isleeyahay aad iyo aad bay ugu haboon tahay in hadda hawlaheeda dib loo hirgeliyo labaduba waxa aad saameyn ugu lahaa TPLF oo nidaamka tan Somaliland aad u taageeraysay horta SNM waxa magaranaysaa ayaa aasaasay Mingisti madax sanaawina ugu koriyay marka haddu aan la kuu roon yahay xoogaa hakadka iyo jaalanjigaasi waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ahaa in ay wada socon ayna kala maarmi karin siyaasadda halganka gudaha iyo siyaasadda ama diblomaasiyadda wadamada gobolka marka xoogaa khibrad garanaysaa yari oo marka timiday oo arrimaha xagga gobolka ah gobolka waxa ka wada geeska Afrika gaar ahaan Ethiopia ayaa marka taas sal u hayn dhinac waa ka nasiib wanaag oo hadii waagi ay TPLF to ay balaslaaf karan lahaa maanta waxa taarged ah oo brother Abi Ahmed Reisal wasaaraha Ethiopia uu taarged hadda u ah inuu xeerada u siibo meel walba ay ku lug lahayd TPLF marka TPLF to waxay hirgelinaysay aragtida ah federaalka maadaama iyadu ay Ethiopia u keentay ethnic federalism in ay Soomaaliya markii damana ka gaday wa Cabdullaahi Yuusuf ninkii markii hore Mingisti xagaas uu soo ciyaarsiiyay oo Soomaad labaad federaal u isticmaalay mala sanaawi way mala suuxu Mingisti isticmaalay oo ayuu siin baa wargareynayay marka aragtidan in federaal la qaato ayaa isaga aad iyo aad oo weliba ku qanciyo Ethiopianka oo aad markaa federaalka u liqi lahaa inuu ku qanciyo Soomaaliya waxa kale oo ka kala Soomaaliland oo kale iyo Puntland iyo waxaas koonfur galbeed oo ina uu RRA-di uu jabhadii uu taageero weyn ka geystay oo dooxada Spicyga dooxada Juba uu aasaaskeeda wax ka lahaa iyo markaa waxyaabo sida isugu xiran ayay aad u ahayd wuxuu uu ka dareemay markaa reer awdal TPLF to nidaam kasoo horjeeday kala googoynta Soomaaliya oo iyagu midnimo iyo howlaha raadinaya laakiin
ولغو كان انكري تي بي اف لفتيدا ان اي رير او دالفران ان بلوكس كا سوماليا بلوك كاميدا ان بلوكو اي غورو هايستان ان لكن دور كو سلطان وبر لها دور كي سي دور كو وين بوقاتي دور كما انا ومركا او سلطان كو او تبي وا دور كي سياسيين تا دور كي اقويهن كا او اقويهن كو دو حقاتا دور ليا غا برشر جروب ان او انو اد وحو برشر جريو een iyo iyo diblomaatkan wax baan challenge kara ay een u soo dirandiriyo siyaasiyintuna ay idea ay gara een aqooyahan kuna ay kicira ku jira marka labadaba aqooyahan fi kicira ku jiray wax karkarinay iyo siyaasigi gad laha labadaas ayaa laha way een xogga way ka dhinay doorka way een aqooyankaas ayaa aad ogaabi laakiin دور كي تقن يدور كي ميلتري لابد بوقاتي يبلاش دور كي حتى دبلوماسي دبلوماسي نمانا وقاتي او هير كي سلا ليفل اح يوية كسرعي سلا اح وقنت لوكال اح وقاتي يسكو حرين لكن مت كاسا كامتنا حدث لكن جيسكو ادي ادوز يشتسكو بدشي اي هوب ان لغا فايدي سنيو اركا ee sultan wabar marka la waa loo baahan yahay ee inuu hawshiisa wado ee baaqiyada hore ee waxa jiray onan very important ah ee nikla yiraahdo ee professor ahmed ismaeil saatar oo isna wareysi ee laga qaaday oo hunkibal tv uu siiyay ee qodobyo xasaasi ah u sheegay ee oo arslanahay saatar saatarkii dadku hadda ay ku yaqaaneen ma aha waa saatar een siyaasi reer awdal ah oo hadda ay ka go'an tahay inuu cabrigiisa uu awdal geliyo oo communitygiisa wax la qabto ee isagoo een sheegay in ay awdal ay rimaan tahay een laas aanona ayuu mushay oo ay arag tahay oo wax umul inay limihii ka soo baxay lagu celiyo een reer awdal ee uu aad hadda u rajaynayo inayna ay soon or later ay ee kaaloon ka wadalo bilaabanayo ee waxyaabaha oo aan arimahaas aan justification aan uga sii dhigay wax weeyaan ee markii ugu horeysay professor Samata Dawjeer oo Soomaaliland imanayay toosan guusay iman jiray doorkan kan wuxuu ku soo horeeyay Addis Ababa qaar buu soo joogay dadkii deegaanka halkaa joogtay kuma taraystay arkeen ee Itoobiyaankii saasaraha kale isku arag ciddi Soomaaliya ka soo dayal dhaqmiyi waxa la sheekeysay deegaanku yimiday madaxweynaha Agjar iyo odayaasha dhaqanka halkaas ay isku arkeen ee deegaanka gudaha kursiga Itoobiya oo soo maray halkaas uu awdal ka soo galay dambi Hargeysa marka waa garan kartaa strategy-daasi waa tuu hadda same scenario tan hadda ay soo socota marka waa nin dadkii oo dhan ay aad ula socdaan isaguna u diyaar ah wax badan Soomaaliland oo ka qabsoonayo guntana oo marka baaqida as uu diray ninkala yaado professor Axmed Ismaaciil Samatar siyaasigaasi idana waxaa muhiim ahayd in aan ku daro hadal maasanta wayahay waa kugu soo noqon doonaa aqooyahan Cabdiqani waanu imanayaa waxaa jira xoolo dabcan labadan aad propagando badan iyo xoolo lasoo aruuriyo oo la sheegayo oo la leeyahay waxaa lagu caawinayaa ciidamadaasi gobolada bariga jooga dad badan oo muddo kale oo gobolka gudihiisa jooga aan wareysanayna waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin oo propaganda tahay adigu waad ku xiran tahay gobolka arintaasi sidee wax uga jiraan ilaa aan arinta hadda baris dheer waan ka galay kulay midii xaggan geela oo fiidiyowga codka la dul saaray ee geela laga hadlayay xariirka oo maayirkii hore haddana ah xildhibaanka Maydhane isagoo sawirkiisu ka dhex muuqdo ciidamada qaranka ugu deeqday u lahaa fiidiyogaasi waa beri hore waa berigii Maydhane uu ka ahaa gobolka Awdal ama Boorama uu ka ahaa maayirka fiidiyoga Geela oo taasi waa hadda cusub maaha Geelaasina wuxuu ahaa ciidamada qaranka uu ku sheegay wuxuu ahaa walaadihii ka dhacay dadka beelaha isku laayeen ciidamadii la kala dhex dhigay inta ugu badnayd gobolka Awdal laga qaaday
راش جيل وده قيد أحد أو أصله ما يراهن أو أنتو إيبي يريد تكشكت تاسي بروح أدو صوت مدادو درب أحد لقنا بقول النفع أرجع دمبي باريتام بانجلي عدالة دي قبل أفتادو تصويرك أما فيديو قمش كصوب هاي ما يركب برد موجودين اللي بعنا ده قلنا ديجان كأو عاد أما كود تمير كلا أنتو ده بدل موجودين إنك استوى قانون قد كود digo kulli ama damir kale in ka soo aqaano laakiin tooda ugu badnayd way ka maqnaayeen meesha may joogin waxa meesha joogay waa intii baro saabka u shaqeynaysey ee lacagta waxa lacag laga keenay ba Hargeysa laga keeno sheekta la yiri weeyaan ee lacagtaani ay idin keenaya idin ku sheegta ciidamada qaranka 200 neefo ariga ugu deeqnay dhah marka lacagtani wax ay baayac mushtarkii ama ganacsatadii gobolka Awdal ay ku deeqday maaha waxa lama diin culimadii ku deeqday maaha wax qaybaha bulshada gobolka Awdal ku nool ay ku deeqeen maaha laakiin waa lacag Hargeysa ka timid oo la keenay meesha oo la yiri ku dhawaaqay inay idin ku leedihiin oo shaabad caadi ah markaa wax weeyaan inta ay ka hadlaan maayirka iyo xildhibaan kale waa kuwii shir jaraa'id qabtay ee ardayda ka hadlay arrimahooda ee ka baxaya yidhinayaan gobolka laga oran xoolaan bixinayna ciidamo qaranka u deeqaynaa saxaafada la isku yeerino umada laga qayan gobolka laakiin si toos ah u yiraahdaan bay ahayd waxaasi waa wax anagu aan wax gobolka Awdal lacagtaas lacag gobolka Awdal laga leeyahay ma ahayn lacag uu watay barasaab iyo ahayd inay si toos ah wax dhayaan bay ahayd taas sheegtay marka waxaan u sheegayaa walaalaheen iyo garaadkii hadlay anagu hadaan nahay gobolka gobolka Awdal iyo Salalba arinta meesha ka dhacaysa waan ka xunnahay idinku waxaan idinku laftiinu aqoon baad u leedihiin oo shalay un baad ka tagteen idinka bixiyay magac la yiraahdo Hargallo oo idinka magac Hargallo bixiyay oo kontrooli kari waayay weliba qaar hadda idinkaga sii dambeeyaan anaguna idinla mid un baan nahay weliba waan idinka sii liidanaa waxa weeyaan laakiin xoolahaas wax aqoonyahan culimadiin ganacsata ama qabaailka weyn ama beesha gedabuursi xoolo ay ku deeqeen ma aha lacagtaas waa lacag ka timid shilla Hargeysa la yidhi nimay oo sheegta marka anagu waxaan doonaynaa inaydaan loo qaban lacagta ama watay bara saabka ninka la yiraahdo Timbro injineer Maxamed Cawil Soomaalida waxa jira ilkab dhiig la barna waa la tufaa barna waa la liqaa waxa jira aqoonyahan badan oo gobolka kasoo jeeda oo imika runtii meelo badan shirar ka wado oo aynu sheegin halkay yihiin laakiin guux baa jiro adigu aqoonyahankaad ka mid tahay ogtahay waxaad soo qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samartar hadalladiisi runtii inay hadda ka duwan yihiin hadalladii hore lagu bartay Reer Awdal waxaa ku dhacday ilduuf siyaasadeed 1990 ilaa 1993 maanta ma laga yaabo in dib dambe ugu dhicin ilduufka oo ay jibti jaantis la helaan soo dhawaa mar kale may shala wa rajirna dhulli cashar badan waa laga bartay taariikhiyan dadku Awdal waxay moodayaan in 1994 February markii Ethiopianku iyo SNAP-ta ay wada socdeen Awdal ay boorama soo galeen in from that day inay saasun haysteen ilaa imaka ay dad badan ay u haystaan laakiin ma waa laga saaray muddo u dhaxaysay oo inamakaas ay ka baxeen imaanshahan dambe iyo howlahan ay Reer Awdal ay magaranaysaaye uga mid noqdeen waa fashilo siyaasi ah oo yimiday oo aqoonyahankii waqtigaas intooda badan ay xamar ka soo qaxeen wadada Soomaaliya degradkeeda xamar bay ay degnaan jireen aqoonyahankaasi waa joogeen aqoonyahan badan laakiin inaad aqoonyahan tahay iyo inaad siyaasi aad tahay waa kala laba marka aqoonyahankaasi umay suurtoobin in ay siyaasadda fahmaan sababo badan bayna siyaasadaasi waqtigaas socotay ay ku adkayd inaan u fahmi karin waa mid ee aqoonyahankaasoo an active politician aan badankoog u hayro macalimiin iyo aqoonyahanno iskood isaga shaqaysta u badnaa markii hore ama dhaqaatiir ha noqoto ama professor ha noqoto ama technograph ha noqoto agaasimiyayaal ha noqoto horta kuwaas ayay u badnaayeen waa midda labaad ee Ethiopia
oo iinan la duntay laakiin maamul ka dhismay oo sidii tagay maamul ka dhismay in Itoobiyadaas lefteedana ay phobia ay ka qabeen oo Itoobiya in badan dadkii loogu sheekeyay in Itoobiya cadow tahay ka keer tahay marka Itoobiya ay xaqna wax ka jiraan iyada lefteedu waxyaabahan ku soo dhacayn bay hayn taasii waxay keentay horta gobolkan in ay niman islaamist ah ay ay yimaadaan oo ay meesha taamud la yiraahdo mucaaskarkii waxa ay ugu weynaa al-ittihaad in halka laga faa'iideysto oo siyaasiyiintii SNM oo Itoobiya in migisti imaka la soo shaqeeyay oo xogaa koob iyo guud ahaan xogaa volunteer gas oo wadamo 2000 daraban dollar laakiin dagaalka islaamistigu oo mar hore wax soo soo nuxnuxsamayo waa in heer ooda lagu shaambadeeyo in halis islaamisti ay boor ma fadhido cid kale oo u soo socoto oo maamul rabta oo Itoobiyaanka hoos tagiso leh war Itoobiyaan ay was bedesheene idinay nin gis iska toorteen aanan ka aanan dawladda waa naga dhacday waxmooda qabsanaya maamulka nabad dhisa ma jirin meeshana niman culimaa oo islaamisti oo waliba dagaalamayana way waa lagu toosanaa dabcanna way xaraka jiray culimaa qaba iskhilaafsan way jireen marka taas waxay soo dadajisay in ay maamulada sadoki Jibuuti iyo sadoki Itoobiyaba aragti isku mid ah ay ka yeeshaan in boorama iyo wax ka socda taasna loogu fuldeeyo inay maamulka haduu alla ku rooyahay SNM maamulka Hargeysa in ay magaraasa loo fuudayo inay boorama ay maamusho dadka laakiin in badan oo reer awdal oo waxa arkay shirkii burco dad badan baan nooga qayb galay iyo oo waa la heshiis baan la galay iyo waxa ka tiriya waan maqlay laakiin nasiib darro qof kasta oo reer awdal oo shaqsi iyo reer awdal oo dhan barkiisa kuma hadli karo oo iminka saddexdeenaasi marka maseer la jeedinayo dacid baa reeraha dadku matasha haddii qoys loo hadlayo iyo qabiil haddii siyaasi la yahayna de xisbi ahaan baa loo galaa laakiin shan qof oo halkaa tagtay ayaa beesha mataraysay horta shanta qof ciday ahayd in laisla alaaskaray anigu aad baa u jeclayo shaqsi iyo beesha wuxuu iyo beesha siduu u matari karo in la profile gareeyo oo horta bal shaqsi hebel baa la yiraahdaa siduu yahay titleku ka haya beesha sidee codku u matari karaa waxaa ku kalifay waxaas waan jeclaa in la adras gareeyo in sa loo faaqido anigu dhow qof naga tagay oo shan ah oo Shaah Cabdillaahi ku jiro oo Godaad ku jiro Allah naxariistay Maxamed Shaah Samatare ku jiro oo dhowr qof kale intuba anigu makaan baaris ku sameeyey midna maaha mid matariyey magaca uu meesha ku tiriyey kaasa labada oday ugu roroona shaqsa jaamaca Godaad la yiri beesha qabar afaan oo kale oo ayuu Suudaankeeda ahaa ma ahayn Suudaan maxaa jira saata loo dhaxaysto loo Suudaanka guri maxaa la soo haa isna ma ahayn oo wax loo dhanaa ma jirin oo aqil wuxuu ahaa adduun la ku rooyahay baasa marano reer Gibley ayaa waha in yaro kooban oo la isku haysto oo Muuse Rabiile oo dhowr sano markaas sunahay oo Muuse Rabiile oo soo kaaranaya Suudaan guuda beesha maxaa asa duranaysi oo Muuse Rabiile u jeen Abdullahi ku sameeyay oo isku haysi ah intaas uu markaa ayuu magaca ku magacaawnaayo deed wareegta luqman noqdo suldaan marka oo loo markaa isku geeyo Sheikh Muuse Cabdi Cabdi qoyahan buu ahaa magaran saasna jacnaa inuu positionka suldaanka guud ee habar afaan noqdo isaga siyaasigiisi Cabdi Xasan Booni oo siyaad barre ayna isku fiicnayn oo SNM taageeri jiray oo ganacsada noqday SNM taageeri jiray ayaa isna xagga ku lug lahaa marka anigu aan si fiican aan u fiiriyo Sheikh Cabdillaahi Sheikh Cali Jowhar isaga laftiisu nin siyaasi oo mar maayar boor ama siyaad barra uga dhigay oo marka tamana ka qaaday isna contacti arah maayar ka qaaday xil laga qaaday oo siyaasi ah oo cid markaa u matalo oo suldaan u yahay ama cid uu
doorato iyo mataaayro jirin marka all in all dad uun in si danahooga ismaad gareeyeen oo qabaailka kala duwan ee gudaha bulshada ka soo jeed uun baa dadka aftuuray oona danaha ugu jirin oo dadkan xamar ka soo qaxaya ee indhihii ah oo heer walba indhihii saddex xamar baa markaa joogeen iyo dadka gudaha joogay ee saxdaha intaba afduubayay oo hadda waaqi maahe ma jirin reer awdal ugaafka guud ee gada buursiba awdal ugu sareeya ta kaloo waaweyn reer awdalaga lahaayeen intaba wax ay saxeexeen iyo wax ay ka qayb gareen ma jiro maanta oo 2023 ah ugaafka guud ee gada buursi sidaas u diidan yahay Somaliland taasi waxay caddaynaysaa in ay wadamada gobolka ay ku qanacayaan in ay ugaaska caawiyaan oo ay umad baysaas ma garanaysa ay TBL laftu ay ku wareejisay ay ku qasabtay marna ay laysay oo ay mingisti u laayay maruu diyaarada ku weeraray maruu magaalada soo galaba nimanka la yiraahdo TBLna ay abuseen labadaaba inuu maanta abiy wax heliyo oo siyaasadda abiy ay fahmaan oo ay ugaaska iyo dadka kale wax garadka iyo siyaasiyiinta waxa warkacaya waaweyn isfahmayaan ay meeshaas hawshaas ay lid gareeyaan jaaniskana laga faydiyo maanta waxaan is leeyahay ilduufmay marayo oo waa siyaasiyiin badan baa lahaya aqooyahankii keli ahaaye ama shirta ku koobnaa ama professionka ku koobnaa maahay waa aqooyahan geeska kala socda oo waddu aad diin isku geeyo wax fiican baa kasoo bixi karayo mid dhala mustaqbalna u lahaan doona ana gobolada awdal iyo salal ama beergeynta gada guugsi haddaan dib ugu yaro noqdo hadal ku dhawaajiyey fashilkii ku yimid suldaan wabar una wadan aqoonyahan taa aad baan ku taagsanahay maxamed cawin waayo aqoonyahan ma wadan dhibaatada weyn iyo caqabadaha waxa ku keenayna waxa weeyaan hadala taageero ama dad badan oo aqoonyahan ayaa la socdaan laakiin meel lagu taageero ama xafiis ama urur ayaa jirin gada buugsi isku yimaadaan oo contacti baana jirin haddii la eego qurbaha iyo haddii la eego dibad iyo gudaba beerweynta gada buugsi maamulkan keligii cunaha raalli kama aha laakiin dhibta jirta waxa weeyaan wax urur oo madax leh ama meel contacti lagu sameeyo oo idiyada laisku weydaarsado ama sidii xaaladan marxaladahan taagan looga gudbi lahaa oo lagu midoobi lahaa baan jirin marka haddii dhalinyarada jiilka cusub hadda soo baxay la taageero laakiin ay helaan meel ay day wararkoodii iyo fikradahoodii ay usoo gudbiyaan ama laga hago oo aqoonyahanka ganacsatada qurba joogta haddii laga helo xafiis ama madax oo kale ama adal state oo kale ama adal ama awdan state oo kale haddii la helo mira dhal fiican buu noqonaya laakiin haddii abaabulun qofba dhinac ka abaabulo ma shaqayn doonto sidii waxay ku dambeynaysaa un suldaan wabar marka waa sida ugu dhaqsaa badan leh waa in lagu dhawaaqo urur oo xafiiskiisiina leh yaan ku talin lahano soo tibaaxday taariikhda iyo sooyaalkii gobolada ka dhacay iminka duulaanka lagu hayo gobolada SSC dad ayaa waxay ku andacoonayaan dhulkaasi inuu dhul ingiriis siiyay ay tahay ingiriisna waxay noognaa inuu dhul nacid siin dadka dhulkan deganaa loogu yimid dadka nooca ku andacoonayo ma ahan caruur ama maxas waa dad sheegtay inay yihiin aqoonyahanno waa dad sheegta siyaasiyiin waxaa kaloo jira dad sheegta SNM inay xoreysay gobolada waqooyi labada arrimood sheeda waragtaadu waad mahadsan tahay Faisal horta midda sheegashada ah what's so called British protectorate
ولو British Protectorate بري هراي هيدا ممكن دمبي British Colony على هيدا أو حفيز كمينتري جا إن BN إلى إلى British Military Administration BMI نيروبي وين هي هوستيجيسي أو توس كولونيال على هيدا since 1941 من سكان بقولي أفتح تيكودي een horta dadka leh een Somaliland dalgooni oo in limidoobay meesha la yiraahdo een Soomaaliya oo la yiraahdo een saaxu salaaysta iyo waxaas weeye waa dal kara waxa waxba kale jiraan dadka waxa uga jiray waxa weeyaan qofurtan wasaayiba ka jirtay 10 sanadood ee laga soo bilaabo een 1900kii aad u aakhirkii 49kii almost 50kii ilaa iyo 60kii marka ingiriis baan ma garanaysay ee ila 41 ilaa 50 dhawaadkii haystay ee kuna wareejiyay ee qaramada midoobay talyaaniga ruux humanaysan oo kambani ah oo tiinina siinaya sida dawladnimada loo toobaro sanadii hadaba ee 1918tii ee adduunka ku rooyay baa la isugu imanaya shir ee 4tii ee wasiir kharajiye ee wadamada guleystay iyagoo ka shiraya adduun lagu roonayay ee maadaama ay 1916 ay dhacday ee electionkii ugu horeeyay ee baarlamaan ah ka horna 54 electionkii dowlad hoose ka dhacay koonfur ee 56 kana waxa ka dhacay electionkii baarlamaanka marka oo 6 baarlamaan oo Soomaali ah iyo 10 ee ajnabi ah 7 kaas aan lagu doortay and president of assembly in waxa ka noqday aadan cabe markii saahay tahay oo hawaha saar u qasoodan ayaa wax la barbado qoyiga rasayn yalla wa 1958 key marka 59 waxa gali dooran election key laa oo 90 xildhibaana marka sidee iyagana ay u dowladnimada u barna dadkana si intensive ah ayaa dowladnimada ay leedahay loo baro si ay ula midoobaan marka memorandum of discussion February 1958 ayay ku cadahay in wuqooyiga degdeg intensive loo gariyo dowladnimada loo baro kadibna sida ay koonfurta ay ula mid ay one time ay ula qabsadaan marka totaliba ma jirto wadan gooni ah ma garatay wax marka horeba loogu talagalay baa taasi waa taas waxaanay waxa weeyaan waa laba gobol oo minna uu ka tagay labadaba ingiriis ka tagay talyaanigu wuxuu ahaa kambani labadaba series 1941 meesha la yiraahdo koonfur ingiriis ba haysanay ilaa inta 60kii nimankan kale waa niman ay qaramada midoobay ingiriiska qayb ka ah oo afarta dowladood ee guuleystay ee Russia iyo American iyo ingiriis iyo Faransiis afartii dagaal ku guuleystay oo bay hayd halka ana oranaysa waxa la xoreeyay SNM ba wuqooyiga xoreeyay horta hal la xoreeyay yaa laga xoreeyay yaa haystay gumeystigay ba haystay magarta termiska xoreeynta ayaa horta loo baa isla fahmo hadii loo jeedo dawladda Soomaaliya ayaa ka xoreeyay wada dawladda Soomaaliya horta Muqdisho ka dhacday Muqdishana laga riday waa niman kale wuqooyiga community-ga SNM waxyaabahaas ku dhaafsanay waxa kamid ah niman askar gadooday oo gudoomihii gobolka waqooyi galbeed afduubatay ayay ku oranayaan inqilaabkii 1961 ka dhacay asagoo inqilaabku gudoomiyaha gobolka la inqilaabay bisee madaxweynaha la inqilaabay oo caasimadda ka dhacay ama inqilaabka Hargeysa ka dhacay inqilaabka caasimadda ku xigeen kama dhacay caasimadda ka dhacay baxasha dhaxabaan ugu taagbayni aqooyahankooga askar gadooday oo gudoomiyaha gobolka waqooyi galbeed afduubtay marka erayga oranaya waxba la xoreeyay ma jirto waayo waddanka Soomaaliya dowladdu one time ka dhacday 1991 January 26 buu madaxweyne maxamed siyaad barre xeymallaa uu muqdisho ka tagay one week later maalinta wii kadib ayay Hargeysa soo gelayaan SNM oo ilaa siyaad barre baxo oo oo hadda yidhaahdo isku dhiiba ciidamada jabhadaha isku dhiiba ilaa uu yidhaahdo may soo gelin February 2nd
labadii February bay soo gashay SN Hargeysa ma garatay waa mar uu todobaad si maqan yahay ninka la yiraahdo hadduu la guuro yahay siyaad bare waa jinkii nabi saleeban uu adeegayo nabi saleeban oo dhintay la abuur hooshiisa oo ma garatay jajabiyo dadan markaas uu qartay wariyaha ninka waa dhistay waxan u shaabor ilaa uu abuur qoray marka wadanka Soomaaliya Fecum administration buu qaray since 1991-26 January marka meel kasta oo bilaad dowlad be marka haddii ay leeyihiin anagu xogaa diyaarsan baan nimadno waxaan sameysanay no problem laakiin waxa ay sameysteen wuxuu ahaa waliba been baa laga sheegayo la ilaada waxbaan la soo noqonay waxbaan la doonay waxba kama jirin maamulka ay burca lagaga dhawaaqay horta odayaasha burca loogu yeeray shirkii goaha dhexe sn baa shir ku qabsanayay odayaashii istaaqay guurtidoodiina qolaha dhexe qayb ka ah oo kaaba oo 150 oday ah baa iyana meesha ku qabsanayay beelaha kalena waa loo yeedhay nabadda meesha kaga hadlaynaa baali shirkuna wuxuu ahaa shirka walaalaynta buuq maba ahayn ba shir weyne qaran walaalaynta qolo wax bay ka tegeysay xaggayga 5 qof oo iyagu markii horeba la socday oo cid ay mataana ayna jirin oo dani midayso waad inta aan sheegayay ah ayaa meesha tegey waxyaabaha meesha odayaashii warsangeri iyo dhulbahantii meesha wax lagaga hadlay war nabadaasoo la hagaajiyo beesha isaa ma rabin waxaan hadda ay jamhuuriyad goon u go'anayo waxaan ay weyne ogaayeen nimana badan oo siyaasiyiin oo weyne ogaayeen dabadeetana waxaa markii dambe laysla gartay oo Michel Welles PhD-diisa thesis-kiisa PhD-diisa ka qoray 2009 way ku caddahay reference-kiisa ha raadiyaan weliba wuxuu wareysanayaa Michel Welles wuxuu wareysanayaa rag waaweyn oo ku jiro 11 afqarshe ayaa inuu dhitaal malaynaya afqarshe inuu dhitaal malaynaya na waxa kaloo wareysanaya siilaanyo hadda ninka nool ah rag waaweyn ayuu wareysanaya Taleban Maxamuud Professor Taleban ba kamid ku wareysanayo waxa kaloo kamid ah hadduu la guuro yahay I think Cabdullaahi Dheere uu wareysanayo Cabdullaahi Habanaga marka xogayaha guurtida ahaa dad badan oo wuxuu wareysanaya qof joogayaashi ah wuxuu publish gareeyay thesis-kaas iyo buuqa waa meel kasta laga helayaa way ku caddahay maamulka laga dhawaaqay muxuu ahaa maamul aan linki ku lahayn Muqdisho maamul aan Muqdisho ku xidhnayn ayay ku dhawaaqeen yaa ku dhawaaqay booraha dhexe ee SNM maa ku dhawaaqay marka maamulka Muqdisho ka jiray muxuu ahaa waa Cali Mahdi nimanku Cali Mahdi bay gooni ku go'eenay marka damuun baa baasha loo macaaneeyay ciidankan hadda ay dadka ku xasuuqayaan ay kan kale waa ciidan lagu koriyey oo lagu barbaariyey lacagtii deeqaha ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd ee loogu talagalay oo nasiib darro koonfurtu maadaama dhibaato ka socotay lacagahana ayna wada lagu gubi karin maamulada Puntland iyo Somaliland baa la gelin jiray institution iskooga oo ay ciidamadu ka mid yihiin ayaa lagu kaabijiyay budgetyadooda ayaa lagu kaabijiyay marka ciidanka Soomaaliland waa lacagihii deeqaha oo caalamku deeqaha sanadkii 2 billion oo deeq abu Soomaaliya geliya marka koonfurtani wixii 2012 ka dambeeyey un baa loo soo jeestay oo barnaamijyada xasilinta ah ee stabilizationku ayaa ka bilaabmay mooyaane ka hor Puntland iyo Somaliland baa lacagaha la gelin jiray marka barnaamijkan war on terana maxkamado badan iyo ciidamo RRU la yiraahdo oo ingiriisku gaar u tababaray kharashkan oo dhani waxa weeye waa kharashkii Soomaali lahayd baa la geliyay waana lagula xisaabtamayaa hay'adihii hawshaas ciidankaas saas u dhisay qayb bay ku yeelanaya xasuuqa meesha ka dhacay waana la hayaa fiidiyodoodii maanta waxay salaasaanood ka sameynayaan accountable ayay u noqon doonaan Muuse Biixi iyo ninka la yiraahdo Maxamed Kaahin labaduba waxaan rajeynaynaa cimrigooda inta ka hadhay in ay jeel ku jiraan magarad iyaga baxdilan in ay jeel ku jiraan oo taariikhda baal madow ay ka gali doonaan marka waad
يير من قدر إلى هالك كان شيء كشدة سومالي أنا مس سومالي سومالي بريتش بروتكتري وحوي يعني وح كان يقدر يقفكم مركب بعدد وكل راكتو أو إنه أسقولي هاي بس يوسكم على يا وسلاقو سو عليا وأركتهاي مركان ما كان سلا لغة دادعيو سلغة دادعيو يعني بلكورة أو كوكب لادان ونقول بديجان كيس أولي هاي أو دولة سوماليا وحلا لقى يفسره كل وين أتقاري سامر كوا حلو بهاي هاي إن بس بالوين تقدر بورس تسمى دايسن أو معمولة أو مل أي كوك أور أما أور وقولنا واقص إذا أقصى بدل له سيل مقرئ ساعات ليرى ذا حد يسأب بوري سبتعد كود وقصارين أو أنا كل بعيس اللي كل عريس الجوبر أو الحريق بده يد بدل الحاضر أقول يهن سياسيين وسيدا أقول أقصى بدل له واحد ربع يا باشا بالوقت كده بوفسي إن مدنما لكانه إن لكانه لقولنا واقص سدك دقة أور يعني يرجع ربع له بالوقت كده بوفسي ساعات ليرى ذا دوري سيس بدل كاينا ان اتاكو دو القصاري بان يعني يا كوبوري لا بلويت كدبسي اديات بعد ما سنتين انت يان كوسا ميلنا برنامج كيني اخليه مانتا وين كغان دينا لقدو بدورا اخيارتا انجينير محمد عويل عبد القني لبدينا وحمد لله نغوليست اديات بعد ما سنتين وهجاب انت يان كوسا ميلنا داوداش قدرت لي الله يكو جيري كوسو غلي دونبا وحنا كيتكينا في امان الله والسلام عليكم رحمة الله.